mudana gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin dhammaan madaxda sharafta leh waxaa farxad weyn inoo ah ka soo qaybgalka dahfurka barnaamijka weyn ay ku midaysan yihiin barnaamijka weyn ee midaysan oo ah ay ku midaysan yihiin arrimaha xuquuqda aadanaha soomaaliya waxaana garwadeen ka ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudana guddoomiye barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada dowladda ay ugu jirto dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta si shacabka ay ugu noolaadaan nolol aan xadgudub lahayn aadna loo yareeyo xadgudubyada sida aada la socotaan dhammaan iyada oo xuquuqda aadanahaba aan u nahay dad muslim ah iyo dowlad islaam sheegan ta oo boqolkiiba boqol dadkeedu muslim yahay dastuurkeenna ayaa ay ku qeexan tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha mudana guddoomiye waxaan maanta rabnaa barnaamijkan aadka u weyn waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu difaacayo xuquuqda shacabka soomaaliyeed gaar ahaan dadka aadka u jilicsan haweenka caruurta naafada iyo waayeelka kale si aan marka waxaan rabnaa in la gaarsiiyo dhammaan bulshada soomaaliyeed gobol degmo iyo tuulo meel kasta oo qof soomaaliyeed ku nool yahay run ahaantii mudana guddoomiye wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay ku howlan tahay sidii ay u qabyo tir loogu samayn lahaa waxyaaba badan oo aan weli la gaarin oo ay ugu horeeyaan shuruuc lagu ilaalinayo badqabka lagu nabadgelinayo dadkeenna 2015 ayaa iigu dambeysay mudana guddoomiye wasaaraddan howlahii aan uga tagnay ayaana weli yaalla daahfurka barnaamijkan midaysan 2017 ayaa la bilaabay haddana sida agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha uu sheegay sheekh buriile gaab weyn ayaa soo galay lagama maarmaan ayaynu u tahay arrimahan in xooggan saarno sidii annaga oo wada jir ah mudana guddoomiye waxaan hortaada ugu mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah ee arrimahan aadka noogala shaqeeyo oo aan leenahay wada shaqaynta gaarka ah sida unsom iyo unicef waxaana taageera waddamada ay ka joogaan wakiiladooda hadda safaaradaha sweden norway iyo denmark oo wax ka fulinaayo shaqada barnaamijka dowladda soomaaliya waa ka go-an tahay ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha waxaana hortiina ka ballanqaadaynaa in aan meel marino annaga oo wada jir ah heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ku meel marino shuruucda iyo axdiyada iyo siyaasadaha ku xeeran guud ahaan ilaalinta xuquuqda aadanaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha heer federaal mudana guddoomiye sida maalmahan xukuumadda aada looga howlgalay guddiyo gaargaarana loogu sameeyey maadaama uu dalkeennu uu ku jiro dagaal arxandaranayaasha looga sifeynayo laguna ciribtirayo dalka haddana si gaara ayaan isha ugu haynaa xukuumad ahaan iyo gaar ahaan wasaaraddan in aan ku ilaalino xuquuqda haweenka caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka aqaba oo ah bulshadeenna kuwa u nugul mudana guddoomiye waad nagu karaamaysay waad nagu sharaftay garab istaagga howlaha ilaalinta dhowrista xuquuqda aadanaha in barnaamijkan weyn ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed aada maanta noo daahfurtana waxay noo tahay fursad aada muhiim u ah waxaan rajaynayaa in aan halkaas ka ambaqaadno iyadoo oon gaab iyo haka dambe uusan gelin barnaamijkan sidii looga wada gungaari lahaa la tashiyadiisa iyo meelmarintiisa haddii allaha uu dalo ogolaado.
anigana farxad weyn ayay ii tahay, fursad muhiimana way ii tahay inaan ku soo dhaweeyo gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu noo daahfuro barnaamijka midaysan ee xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya. Mudane gudoomiye, soo dhowow, mahadsanid.